Selam aleyküm rahmetullah teala ve berekat. Bu an Google Jerman Barışı'da bir okulda Jerman'ka. Ben de Üstad Abdülkadir Rahman. Danal kanalda da genel official adıya tarda okul üsüp adına subscribe nasıl. İnşallah teala man tu bikin haqan doğuna en ya ene. Marka fahfahina la vadan erey farkı yu lhiyo. Erey ya en ve halo isti'imala wa erey artikel ah. Sas okuletun wa a. İngiliş ahan ve utagen tahay. Cümlüdü merkep ula hajjirta a. إن إن وبالعكس لديها لو استعماله هل كإن لو استعمال ميل أما رجل لو استعماله إن إن لو استعماله دمركا هذا دارك تلمعنا هو أ أ لبعض بواسين أ ولكن ميل في ميل كل دوين إن معناه دو ويرش لو استعماله أم روحي رج أ ميل كلو استعماله هل كإن لو استعماله دمركا إن هذه تسأل عنك بحنو هذه تسأل عنك بحنو هروح أوصل قادني وحيا اللي يريدو and muta iyo fata oo kala hayeen maada iyo fada okay and hadaan soo qaadano and muta un and fata ana muta un de un fata ana ahlu jeeda e ene wa e oo loo isticmaalo gmail wa muta oo u taagan maada ama hooyo un oo u taagan mana an ama iyo ena oo taagan macnaha en ena oo taagan aydana a amse ehen article ka e liirahdu kaso loo isticmaalo faada ama faata marka waxa leenahay ena muta und en faata macnaha aabe iyo hooyo aabe iyo hooyo marka waxaan dhahnay en iyo ena waxa loo isticmaalaan dhahnay lab iyo dedeg en waa aadan oo afaada marka aan leenno kal en fata sasoo kale to en oo u taagan a aydana inta badan loo isticmaalo sida emaba ama en fata en muta en fata tan waa und misana hen anda sadarte marka waxa leenahay hooyo iyo aabe kulli waxaan filayn la fahmay aad aad inuu maasantihiin dhageysigiina iyo la socodkiina insha allahu tacaala oo soo badan doona si aan usoo badiyay markii ugu dhiirigeliya laagta i commentiga maadaama aan ku dhiiraday inaan idin soo gudbiyo luuqad xamaasad leh oo ka duwan luuqadaha kaleeto waa maasanti insha allah mahadsanidiin.